wasiirka maaliyadda soomaaliya cilmi maxamed nuur ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha lagu sameynayo lacagta shilinka soomaaliga eye aqabadaha hortaagan wasiir cilmi ayaa shaaciyey in kol hore soomaaliya loogu deeqay oo bangiga adduunka uu ballan qaaday inta badan lacagtii lagu soo daabici lahaa shilin soomaaliga balse weli xal loo helin farsamooyin kale oo dowladda looga baahan yahay iyo lacag gaaraysa soddon milyan oo dowladdu aysan awoodin wasiirka maaliyadda oo wareysigan siiyey idaacadda v o a ayaa la weydiiyey sababta ka hortaagan in la sameeyo lacagtii shilin soomaaliga ee dadka soomaaliyeed ay milkiyadda u lahaayeen wuxuuna sheegay inay jiraan laba caqabadood oo kale ah koow in lasoo daabaco lacagtaas waxaa ku baxaysa toddobaatan milyan lacagtaasna miisaanyadeeda kama go-do marka bangiga adduunka ayaa mar dhexe noo ballanqaaday in ka badan afartan milyan waxaana lagu ballamay in sodon kale la raadiya welina waa taagan tahay arintaasi labo arinta labaad ee caqabada ah waa dhinaca farsamada sida bangiga dhexe uu isku diyaariyo sameynta lacagtaas waxaa loo baahan yahay in bangigu helo qalabkii loo baahnaa iyo ilaalinta qiimaha suuqa ee lacagta la sameyn doono waxaa kaloo loo baahan doonaa in dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka galaan sidii lacagtaas ay uga wada shaqeyn lahayd dalka oo dhan wadahadalkaas heshiiskii lagu maamuli lahaa lacagtaas waa socotaa hadda ayuu yiri wasiirka maaliyadda soomaaliya ugu dambeyntii wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay in heer wanaagsan uu maraya diyaargarowga sameynta lacagta shilin soomaaliga sida bangiga dhexe oo awood u leeyahay balse farsamooyin qaar ay ka dhiman yihiin iyo in la hayo kala bar ka badan lacagtii lagu sameyn lahaa shilin soomaaliga